هذا أوجين لما قالوا كوس إح يقرأ حاجتي أدخل ديد بيكيني وحد آذو وعل على السين هبرت على يرد البانته بل أقل إيه قرش هذا إلى هاي دي سيي هدي آذو حكتي إيه هدي أقل إذن كتهايبا بل واسدنا إلى فيرية البانته واتشيلي سعيد هرتي أو هرتي كمينا تضبط إلما هرتي بكمي هاي إذن كنا وحاتين قبل الله وارتي يا قبل الله ولا لا خبرت على ذا أتكه ليسان وأفر تشرب أو يدور أو يدور كسو أبتر ستة هل تشرب أو كم ذا أفر تشرب خبرت على بقى وحي الفعيين كوما نمك اللي هذا قبل الله جرحت سمرك اللي هذا أنا تيدور بكسو ولا أرورام ربما تو إن ويل وويل إن هرتيا بحال يدي سلام با انت ويل لش ويل كي هذا اللي جوا الله يلاه ويل كي جهل الله يلاه ويل كي جهل الله يلاه ويل كي جهل وحول بو إلهي أتكبر يا سنة قف سلام مركا أتاي وحافي عنين أتكل الله وعسى هدو خير كوي هاي ويلكي إله إيجاد لي مركي إله هيد وح خير لإله إيجاد لي ما أنا دينا وحيت لإله ويلك إله وح الله بتشوين هو يدي هو يو لدي كوا أبو كويري أروح أفكر ما سو مرن كره هذا الكو حروق دن لي إنا تسكا مستنا وضيع هيد دجال كصوب الله وضي 2023 بلو جدي إير سمارة وكشري أوردان أورما أكود ماتاي أوغد بيرس أكود انتاي عيسى أكود انتاي أور سمارة أكود انتاي إيدور أون أوكالا مغنين إيجابوية أكود انتاي إين إسلو أوغين إيوختي إنتا لك سعودي ee aad ogeydeen maatidii dulbaante idinka oo niman kabla laha oo laandheerihi aan daarood ah ogaadeen iyo absamow iyo kumadow aydan waxaad ka geysateen una jirin taageero kale mooyo aydan gelin laandheeraha way loo baxsado xugis waynu macna sameeyo ee ay nisla ogeyn ee Soomaali oo dhan xugta ay taaka u haysay waxa nasiib darro ah ee dagaalka aynu isla ogeyn ee intay jabiyeen oo magaaladooda ka saareen iyo madaficda maatidoodii iyo caruurtoodii lala dhacayo oo 380 kun magaalada Laascaare kale ay ka qaaday dhulbaanta kale kuma jiro ee magaalada aad ku nooshiin ee sheeganaysaan ee ka hadlaysaan ee jigjiga ay maatidii ka soo qaxday idinku imanaysay ee inta iska saareen ay dhaheen taaka ayna ku gudbin dadka ayna dulminin ee oog iyaga oo ilaa hargeysa ilaa buraca ciidankiina jabiyey waxay haysteen naqaatay ay dhaheen halka ayna dhaafinina dulmi ba iyagu inagu sameeyeene in allaha maca saabiriina ilaahay mucooda wuxuu yahay kuwa samre waxaynu ku guulaysanayna waa samirkee ayna halkaa dhaafin ayna dhaheen ee maatidii ka soo qaxday Laascaare iyo ssc ay idinku timid magaalada jigjiga ee aynu isla ogeyn ee ilaa waqtiga dagaalka la abaabulahayay aynu isla ogeyn ee la hubgadan hayay ee ciidamada xitaa gobolka ogaadeen lagu soo tababaray Itoobiya u tababartay xitaa gudaha yimaadeen ee idinka inta laydiin yimid la yiri kaale dagaalka gala dhulbaanta lagu duulayaa waa ugu taaniyadeenaya dawladda dagaalka inaad diideen oo dhahdeen anagu kuma duuleyno dhulbaanta wada dhalashaana naga dhaxaysa haddii dhulbaanta lagu duulana halkaan dagaalka dhacaya arrintii nooca ah maanta inaad dhahdaan habar jecel iyo waxaanu gogol ugu baaqaynaa dhulbaante sheem ayuu baan idin leeyahay ceeb baa idinka buuxda madmad baad ku hadasheen ceeb baa idinka buuxda rag wax lala hor yimaada ma aydaan la imanin magaca absamaad ceebayseen iyo kuumade magaca ogaadeen baad ceebayseen nin baa beri loo bixiyay gadhnin kala sidee rag aad u gadh waaweyn baad ahaydeen oo waa idin arkay marka aan idin qiimeeyey anigu aan idin fiiriyey niman wadaada iska dhiga oo gadh waaweyn oo akhariya adduunna aan ogeyn
oo anigu aan u bixiyay keligeed noolayaal oo soomaali goboladooda meel walba ku nool oo iyagoon waxba u ogeyn mar media iska qabsada oo wax ay soo biiriyaan aan jirin oo xaajada bartanka darabula geliya kuwaan baan idiin fahmaynaatiin laakiin ninab sama ah oo dhiig leh oo dareen leh oo biyaha daarooda oo saaka aan xogta waddanka iyo meesha waxa ka socda aan ogeyn ma jiro. Waxaan idin leeyahay waxaad ku hadasheen madhmadh, waxaad ku hadasheen wax aan rab ku hadlin oo qurun ah baad ku hadasheen, waxaad ku hadasheen ceeb iyo ilhaano iyo inaad ceebaysaan dadka aad ka soo sheeganaysaan magacooda inaad ceebaysaan baad ku hadasheen, waxbana kama jira wixiina. Dhowr iyo labaatan buu idoor marahayaa oo mar walba intay soo duulaan ay gaado ku dilhayeen iyo ay ku dilhayeen dhulbahanta. Marka laga jawaabana idoor wuxuu la taagan yahay waa nala weerarahayaa oo waa inaan istifaacno waynoo garow iyo guusha. Nimankaa meesha ka hadlaya addoonta ahow ee absabo sheeganhayow waxaan idin idhi horta su'aasha aan idin weydiinaya dhalasho ahaan haddii la yidhaahdo ogaadeen khaasatan marka la yidhaahdo waa labada hooyo walaal waxaa la yidhaahdaa haddaad walaal maqashay walaal aabbahaa dhalay walaala ma tiidin walaal waxaa weeye hooyadaa midka ay dhashay ninkii aabihii baha badan leeyahay baana og arrintaa midka aad walaalka dhabta ah ee dhiigga ah ee danqashadiisu ku taabanaysa waa midka aad uurka hooyo wada seexdeen dhulbaantii ogaadeen uur hooyo wada seexdeen. Niman ilmaadeera oo caladhuux iyo qabaan bulxaan iyo waqtiga isu gabyahayeen idoor oo soo jabay oo dagaalkii rayidka la yidhaahda ee waqtigii ingiriis intuu waddanka ogaadeen iyo dhulbaanta ingiriiska col bay la ahaayeen intay jabeen hadiyadda loo siiyey dhulka reserve area iyo dhulka dhulbaanta ee hadda lasoo dejiyey oo ilaa iyo bahashii aynu isla ogeyn oo dhulbaanta markii uu jabay daraawiish jabtay ah waa kii caladhuux markii uu warneer yimid hashii idoore ka cabaysay ee la waraabinaya ilan dadku marka ay qaxaan ee qolo jabto ama abaaro ay dhacdo waa la isdhex degi jiray waa kii ka gabya ee diiday hal idoore inay warneer ka cabto. Caladhuux allow naxariistay markii uu gabayga tiriyey qamaan waa kii ka jawaabay idoor dir weeye hadduu hadduu lasoo bixiyo din jahabar magaalaha hadduu dabacsanow siiyo eray baan uga jeedaa horta yaa la da'ah weynayaab dowyadaad xuli marka aad idoor oo sikiir iyo kibiir aynu isla ognahay oo kuwa idinla jooga ee garxajiswaan gurmanayna ay lahaayeen oo gaashaami iyo heblaan ka soo baxayna ay idin lahaayeen aad leedihiin dhulbaanti habar jeclaan ayaan heshiisiinna waxba kama jiro waxaad ku hadasheen waxaan jirin waxaad ceebayseen magacaad sheeganaysaan mana matasheen mana ku hadli kartaan afka absabay maslaxana laydinkama baahna laba obshin baa idin yaalla haddii nasabnima ay jirto ama dhalasha ay jirto haddii damiir uu jiro ama dadnima ay jirto waxay ahayd nimanka lagu soo duulay baa tihiin oo dhulbaanta isku qoys baa tihiin idoor oo dhan baa soo raacay iyo urur somaalo oo dhan inaad dagaalka la gashaan way ahayd inaad iska aamustaan ceebihiinana way ahayd intaa wixii ka dhexeeya madhmadhe saasaan anigu arkaa laakiin waxbaan maslax yaa tahay adugu markaa maslaxada adugu aad gogol dhigaysa yaa tahay idoor oo sikhiir iyo kibiir la yidhaahdo iyo urur somaalo dagaalka ku jira adugu yaa tahay horta marka dhulbaahanta soo ma tiido oo isqoqolo ma tiidin haa nin walaalkii ii hiili yidhi hiil aan hooga laabaday soo mahayn gabaygii ceeb baa idinka buuxda mar dambana ha ka hadlina media madhmadhka aad ku hadasheenna ha ku hadlina idinka intaasaan idin leeyahay maslaxa laydinkama baahna laba obshin baa meesha taalle kaad yeelaysaan idinka idin taalla gunnibaad qaadateene weligeen yaallahin dadka waan ka dambaynaya ama iska seexda oo halkiinaa fadhiya adduunka markii laysku rogmado meesha uun idinku fadhiya laandheeraan ahay la fadhiya waa qodob
soo gurmada oo rag intaad iska dhigtaan tolki inuu imaado iyo door laabtu garaacday laabta intaad garaacantaan hargeysiya berbera soo qabsada oo dekedaha soo qabsada oo iidoor waxa uu dhulbahanta la raadinaya isagoo ku sameeya maxaa ceeb idinku ah iidoor dhulbahanta inuu miidiyaha la fadhiya annaga weeye iidoor daarood ma aha daarood buu sheegtay buu la fadhiyaa meelaha ilaan aqli kuma ogeyn anugu iidoor dhalashadiisa iyo nasabnimadiisa haddii aad iidoor wanaagiisa rabayso iidoor minka adkaada taxabad karka sii option kale male gabdhuu ku keeni wuu ku abaal marin wuu kusoo dhaweyn allahu naariste allah ka raali noqdee nacali shucaa la yidhaahdo yaa wuxuu arkay niman qabdaaro oo iidoor waa gabiya waa gabiya wuxuu yidhi xaggeed ku aragteen trevor fa markana la yidhaahda ama ree cabdillahi qabdaaro degan dee niman reedan la yidhahda iyo niman ree cali yuusuf la yidhahda deris la ah oo habar yoonista ay soo gaadhaan wuxuu yidhi iidoor gobanidiisa ma rabta ahaa xabad karkasi kaa cabsan hayo wuu kuu loogayaa wuu kusoo dhaweynayaa wuu ku marti qaadahayaa laakiin gobanimo kale ku jirto kuma jirto waana xaqiiqda dhabta anaa kuu sheegaya hadda taa intaasaan kaga gudbahayaa waxaa kale inta aan ogaadaya ka bixin oo war idinka siinhayaa anigu ninka ragga ah haddii uu wanaag sameeya wanaaggiisa waan qaraa hadallada isoo gaadhahaya inkasta oo aana xaqiijin karin oo xaqdooda aana haynin hadallada isoo gaadhaya tolka dhulbahanta waxaa idin leeyahay xadku waa xidhan yahay habar yoonis iyo garxaajis iyo ciidagala dambe ogaadan yahay intuu kasoo baxo dagaal imanaya ma jiro mustafa waa ku mahadsan yahay xadka wuu xidhay waa ku mahadsan yahay baaq buuna soo saaray dagaanku oo waxaa la yidhi hal shaksi oo ka gudbi kara oo gurman kara ama dagaal ka baxsa dagaanka geli kara ma jiraa la yidhi xadku waa xidhan yahay ciidamo liyu boolisa la dhoobay qof qari wato ama qof soo gurmanayana lama arki karo horey baan anigu fikirka u aaminsanaa hargeysa dadka dagaanka in ay hargeysa ay maalina ka qadeeyaan maalina ay ka qadeeyaan ogaadanyana waa khalad horey baan anigu fikirka u aaminsanaa dhulka waa in lakala yeesho iidoorna dhulkiisa waa inuu joogo labadiisa magaalo ee sagaaladu xitaa inaan ku noolaan karin uu joogo ogaadeen iyo daaroodna dhulkiisa waa inuu joogo anugu fikirka horey baan u aaminsanaa laakiin hadallada la ii sheegay xadku waa xidhan yahay hal qof oo